soo dhowaada daawadayaal dagaal culus ayaa maanta dhex maray maleeshiyaadka uu hogaamiye muuse biixi cabdi iyo dad shacaba oo ree s c ah weerar gaadma ah ayay soo qaadeen maleeshiyaadka uu hogaamiye muuse biixi cabdi ee bilihii ugu dambeeyey lagu ururinayay duuleedka qorilugud iyo sidoo kaleeto deegaanka coodin le oo saaka weerarka ay ka soo qaadeen dagaalku waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka coodin le oo saaka ay weerarka ka, ka soo qaadeen maleeshiyaadka habar jeclo ee muuse bixi ka amar qaata iyo sidoo kaleto degmada xadharanka ee gobollada s c halka ayuu dagaalku dagaal ka dhacay dad reer guuraa ah oo laakiin hubkoodii wata oo aan dagaal u jeedin oo aan ka warqabin ayay weerar gaadma ah ku qaadeen khasaaro dhaawac iyo dhimashada leh ayaa ka dhashay qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa madaxweyneyaasha eritrea iyo sidoo kaleto masar oo go-aan culus ka soo saaray xiisada badda soomaaliyeed iyo khilaafka soomaaliya iyo itoobiya go-aano culus ayay kaga dhawaaqeen magaalada kahira ee dalka masar iyadoo ofawarki casuumaad rasmi oo uu ka helay dhiggiisa cabdulfatax siisi uu halkaasi ku tegay shir saddex maalin soconaya ayayna halkaasi madaxweyneyaashu ku leeyihiin waxaan dul istaagi <ETS> doonaa go-aanada ay ka qaateen xadgudubka etoobiya ay kusoo xadgudubtay dhulkeenna soomaaliyeed madax banaanida soomaaliyeed iyo midnimada ummadda soomaaliyeed waxaan dul istaagi doonaa hadduu aabdma muuqaalka hduuina soo gaaha leyg saara sheergareeya fogeeya idinkana meel dheer ka tuura insha allahu tacaala aynu ku bilownay nimankii carar weyn ee <ETS> muuse bixi uu hogaaminayay nimankii carar weyn carar weyn nimankii cararka waxa weeye lambar wanka ku qaaday iyo orodkii kala cararka sanadii lasoo dhaafay nimankii argagixisada snm weerar gaadma ah ayay saaka dad reer guuraa ah kusoo qaadeen nimanku waa la bartay oo ade waa la isbartay hadda twenty twenty tirie iyo wenty tenty for waa la is yaqaanaa nimankaa isaaq iyo nimankaa harti way isbarteen si fiican baa la isku bartay laysku soo gaban mahayo dagaal toosa kuma dhici karaan nimankaa intay weerar toosa soo qaadaan inay usoo barheedhaan ciidamada sc meel ay joogaan kuma dhacaan kuma dhacan waa loo qurgooyey qurgooya dhanang waau dha magaranaiu waaad adig daawa utaqaana garanayn waa qurgooyo qofku markuu quursado oo waxaweeye laga xoog badnaado laga awood bato tabartiisaa markaad u run sheegi o meel buu iska fadhiisan oo madluumku noqonaya marka waa loo qurgooyey nimankan dagaalkii shan iya labaatankii augost wixii ka dambeeyey nibaka meeshii laysku helaba fadalkooda ayaa jid noqonaya jid oo gawaadhidu ay marayaan geedaha iyo ooy dhulkay jabiyo ay jierhaan ee ay ku cararaan ayaa wadooyin ka baxaan wadooyin ayaa ka baxaan dagaalo badan baa dhaco waad ogsooneydeen oo waxa wey buqdharkeyn dhowr jeer baa laysku helo waa kii laga qabsaday inta u dhaxaysa oog iyo sidoo kaleeta gumays dhowr jeer bay dagaal ka dhacay dhinacan maygaagle dagaalo badan oo dhowr jahaa ka dhacay qorilugud hoosteeda waa kin la isku qabsae ogsoomi qadha la iska geliyey dhammaan dagaaladaasi guuldarro ayay kala hoydeen ayagoo cararaya haweenkii iyo ciyaalki ay ka imaadeen bay orod ku sii dhaafayeen orod kusii dhaafayeen imarki ssina raggu de waa gobe markay dagaalkaas u dhaco oo waxa weeye ay cararaan oo magaaladii ka qaxaan carruurtii haweenka waxba laba dhaha waa ladha wer magaalooyinkiina degenaada waa inaga noqonayna waa looga noqonayb waa looga noqonay marki laga reebo meesa boqdharkeyn oo markii horeba dee deegaan dhulbaante ahaydoo haladba ay meeshan u degeen oo niman abti iyo seediy xilid looyahay meesha degay ahaa markii laga reebo deegaanada kale oo dhan markay ka qaxaan haweenka iyo caruurta gawaaribaaba lagu qaade la dhehayba gawaari maayna saarnaa mise waxawe waa inugu yeedhnaa u yeedha gawaariina qaadaan la dhahay haddii kale halkiina degenaada cidna waxba inama yeelayse si kastaba nimankii marka dagaal foolka fool a waa loo qurgooyey waa lagaga adkaaday awood baa loo sheegtay way ku dhici waayeen dagaal foolka foola inay soo qaadaan way ogsoon yihiin ciidamada a c c meeshay joogaan ee militariga deegaanada ay ku wada sugan yihiin bay ogyihiin laakiin weerar intay soo qaadaan kuma dhacaan inay soo weeraraan maxay ka adag yihiin marka waxaan maqli jiray imaamadaha soomaaliyeed aabow ninka yariga celiyo ninka weyn igu sii daah sababtoa ninka weyn wuu kuu turayaa mugti ninka weyn haddii laguu sii daayo wuu kuu turayaaoo aqli buu leeyahay laakiin ninka yar haddii laguu si daayo wuuna kaa xoog badan yahay day dhulku ku dhiganayaa si fiican buu kuu jilcinayaa micnaheedu waa sidaa marka dhibankan marka markay ciidankii ka cabsadeen oo ciidamadii u dhowaan waayeen oo dagaalkii guulka keeni waayeen oo waxa weye maydadkooda ay ka cararayaan oo hubkii oo dhan laga qabsaday oo laga awood roonaaday waxay bilaabeen haweenka iyo caruurta iyo dadka reer guraaga ee waxa weeye masaakiinta iyagu aan dagaal iyo waxba ka warqabin dhinacii xaisku ka dhaco iyo dhinacii roobu ka dhaco n uu u tagay dhinaci dooglun aadaya lan dadku waa laisdhex degay isaaquba waa kuwa waxay dhex degan yihiin waxaweye laascaado dusheeday degan yihiin dadkooda reerguraagay inaan waxa mayeele kugiibay intay weerar gaadmaha ku soo qaadeen oy soo gaadeen bay waxa weeye bahal rasaasa ooda uga qaadeen ooda ayay uga qaadeen war ciidamadibaaba kuwaase may aadaan ciidamadii saldhigyadoodii baa kuwaasa baabuurtii gaashaanaa bay u jeedaan ma aadayaan maleeshiyaadkii bilihii ugu dambeeyey habar jeclee muuse biixii uu dabada ka riixayay ee uu ku ururinayey deegaankan waxaa weye qorilugud iyo codinli iyo uu ku ururinayey kuwiibaa intay weerar gaadmaa soo qaadeen bay dadka reer guuraaga ay weerarheen oy xabad oodda uga qaadeen oa uga qaadeen waa maleeshiyaadkii dhannaa ee la ururiya lalahaa ciidamada madaniga lalahaae waawey laascaanood bay xoreynaya garaway qabaayaawanagargos ngara goshait boorarka loosoo dhiiba kuwii weye kuwa maanta waxa wey dadka reer guraaga u arsanaya wax kale qabanla kuwii weye weerar gaadmay soo qaadeen dagaalku wuxuu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka coodin leh oo ay weerarka kasoo qaadeen iyo degmada xarharanka ee gobolada c c halkaasu weerar dagaalku ka dhacay dad reer guuraabay haayeen dad ciidan ahoo waxa weye hub badan wata maynahayn intii ay haysteen bay isku difaaceen inta la xaqiijiyey khasaaraha saddex qof ayaa dhaawaca layidhi saddex qof aadhaawaca maadaama khadku u halkaa ka go-an yahay dagaalkiina halkaa uu saacado badan ka socday ciidamo gurmado scn ay halkaasi kusii qulqulayeen saacadihii lasoo dhaafay khasaaruhu intaa waa ka badan karaa dhimashona waa jiri kartaa dhaawacuna intaa waa ka badan karaa sababtoa labada dhinacba waxa weye gurimad bay helayeenoo waa la sii dideeyay meesha waa la wada aaday ciidamada s c na waa ku maqan yihiin kuwa s n m iyo maleeshiyaadkoodana de waxbau kama hahin oo marki horeba ayaa weerarka soo qaaday dadkii reer guraagaha ree s c halkaa kusugnaana iyagana waa yaacayn oo dhallinyaradii nin walba qorigiisu la dhaqaaqo halkaabuu aaday khasaaruhu marka intaa waa ka badan karaa isha ayaan ku hayn doonaa muuqaaladeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu eebadmo dhinaca kaleeto madaxweyneyaasha masar iyo eritrea ayaa shir kuleh maalmahan magaalada kaahira ee caasimadda dalka masar halkaasi oo madaxweynaha eritrea asiyaasi ofawark iyo wafti uu hogaaminhayo oo uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta ay ku tageen casuumaad ay ka heleen dhigooda mudane cabdulfataax al siisi oo halkaasi ku casuumay ayaa waxa ay soo saareen go-aano culus oo ay ka qaateen xiisadda etoobiya iyo soomaaliya xadgudubka etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida soomaaliya iyo midnimada ummadda soomaaliyeed ayaa halkaasi shir saddex maalinna qaati looga arinsanayaa oo weli maanta ka socda qodobada hordhaca ee halkaasi laga soo saarayna waa xadgudubka etoobiya oo si wada jira ay u cambaareeyeen iyo garab istaaga soomaaliya ay u muujinayaan ee ay sheegeen inay garab istaagayaan masar horey bay u shaacisay eritriana sidoo kaleeto iyadana horey bay u shaacisay inay garab taagan tahay soomaaliya xadgudubka etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida soomaaliya iyo midnimada ummadda soomaaliyeedda marna aysan aqbalaynin go-aanada halkaas ay kaga dhawaaqeen waxay si cad u sheegeen xadgudubka etoobiya inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto soomaaliyana ay garab taagan yihiin oo ay ka caawin doonaan milatariga iyo cirka iyo sidoo kaleeto barigaba dhul iyo cirba ay ka caawin doonaan iyo sidoo kaleeto tayeynta ciidamada dibu dhiska iskaashiga la <laughs> yska kaashanayo duulaanka etoobiya ay ku hayso waxaa weye soomaaliya iyo eritreaba eritrea naftirkeeda waad ogsoontihiin muddo badan oo dhowr iyo soddon sanaa dagaal ayaa ka socda oo etoopiya ay dooneysa inay qeyb kamid a gobolada eritrea ay qaadato waxay sidoo kaleto labada madaxweyneba ay xuseen oo ay sheegeen in loo baahan yahay sidii nabad ay u noqon lahiyd geeska africa la yskagana kaashan lahaa wadan walba oo dulmi wada iyo caqabad walba oo wadamada geeska africa soo wajahdo sidii ay si wada mid ah oo siman ay iskula kaashan lahaayeen oo ay isku garab istaagi lahaayeen shirkan ka socda kaahira ee madaxweyne asiyaasi ofawarki iyo madaxweyne cabdulfataax al siisi waxa uu ku qotomaa intiisa badan sidii loo garab istaagi lahaa soomaaliya looga hor imaan lahaa xadgudubka etoobiya ay kusoo xadgudubtay dhulka soomaaliyeed madax banaanida soomaaliyeed iyo midnimada ummadda soomaaliyeedba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin weli shirki waa socdaa madaxdu qaahira ayay ku sugan yihiin si weyn baana loo gorfeynayaa waxyaabaha ay ballan qaadeen ee ah inay ciidanka ka gerab isaagaan oo dhanka milatariga ay ka caawin doonaan dhanka cirkana ay ka caawin doonaan waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana waan arki doonaa muuqaaladeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu eebaydmo